وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وعون مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وعون مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان السلام يا دمان داودياشا أردي إي والدين إي عيد كستا أو إلا سعطا إغلان سعطا تي فيغا قرنكا وحان هالكان دين كسو قد بنايا حساب فصل كتوضبات وحا إنو سعدي عطب كيلو رجري جومتريغا قيبها إنو صور ديغاني دورك قيبو دي كلاكانكا إنو صور ديغاني وحا إنو هالكي كسي ودانا عشر كيني قدن بي أو أها أركتيدا بيتاقرس أما أركتين كبيتاقرس وحا لو يقانو Pythagoras theorem waxyaabaha aynu ku soo qaadanay waxa kamid ahaa inaynu soo tilmaamnay aragtida Pythagoras inay tahay mid khusaysa nidaamka loo helo dhinacyada saddex xagal leh xagal quman saddex xagalka xagal quman lehna waa saddex xagal kasta oo xagashiisu ay tahay 90 degree saddex xagalka hadda halka aynu ugu sawiran oo kale waxa uu leeyahay xagal quman waxaynu soo qaadanay inuu waafaqo qaacido oranaysa dhinaca dheer oo loo yaqaan shakaalka marka la raadinayo waxa lagu helaa labada dhinac oo la laba jibaaray mid kastaba oo qaacideen waxay noohayd c square waxay noola mid tahay a square plus b square haddeenu dhinaca dheer c u qaadano labada dhinac kalena a iyo b u qaadano iyaga oo mid kasta la square gareeyay ama la laba jibaaray dan isu kala u dhigno c la laba jibaaray waxay leegtahay a la laba jibaaray oo loo geeyay b la laba jibaaray oo macnaheedu uu yahay xagasha dheer ee shakaalka oo la laba jibaaray waxay leegtahay labada xaglood ee gaagaaban oo mid kasta gaar loo laba jibaaray kadibna la isu geeyay ayay noo leegtahay marka qaacidadani wixii waafaqaa waa saddex xagal quman baa la odhanayaa marka laga shaqeynayo shay kasta oo qaacidada waafaqa ayaa la odhanayaa waa saddex xagal quman marka waxaa laga yaabaa in lagu siiyo tirooyin tusaale haddii lagu yidhaahdo matalan saddex xagal baa dhinaciisu yahay saddex sentimitir dhinaca kalena uu yahay afar sentimitir dhinaca kalena uu yahay shan sentimitir saddex xagalkaasi ma saddex xagal quman baa mise ma aha maxaad ku tijaabinaysaa maxaadse ku garanaysaa inuu saddex xagal quman yahay tijaabada keliya ee aad ka qaadasaa waa inaad qaacidada ku miisaanto hadduu qaacidada waafaqana waxa la odhanayaa waa saddex xagal quman hadduu waafaqi waayana ma aha saddex xagal quman baa la odhanayaa tusaale marka qaacidada aad isticmaalayso saddex nambar baa lagu siiyey saddexdaa nambar ka ugu dheer markasta waxaad u qaadanaysaa shakaalka saddex iyo afar iyo shan baa lagu siiyey ka ugu dheer waa shan nambarka ugu weyn waa shan nambarka ugu weyn baad u qaadanaysaa shakaalkii inuu yahay ama cidhifkii ugu dheeraa ee saddex xagaladaada sidaa daraaddeed waxaad oranaysaa isaga ayaa halkii c square-ka gelaya oo wuxuu noqonayaa shan la iskuweeray waxay la mid tahay labadan kaa doontaad a iyo b ka dhigan karta mar haddiiba ay isu geysmayaan waxaan odhannaa saddex la laba jibaaray oo loo geeyey afar la laba jibaaray inagoo a iyo b ka kala dhiganayna shan haddaad laba jibaarto waa shan iyo labaatan waxay kuula mid tahay tan laba jibaar waa sagaal tan kalena laba jibaar waa lix iyo toban shan iyo labaatan waxa ay leeg tahay labadooda isu geeye labadooda isu geeye waxay isku noqonayaan shan iyo labaatan oo macnaheedu uu ka dhigan yahay way iswaafaqeen ama macnaheedu waxay ka dhigan tahay
shakaalkii oo dhinacii dheeraaya wuxuu leegaaday isugeynta labada dhinac ee laba jibaare ayuu leegaaday qaacidadii buu waafaqay saddexagalka xaglaha leh saddexagalka tirooyinka leh waa saddexagal qumman badronaysa marka saddexagal qumman badronaysa waxa kale oo halka aan kuugu darayaa qaacidadu waxaan diidayaa ardaydu inay u qaataan markasta qaacidu inay A iyo B iyo C uun la qaadanayo ha u qaadanina ee xarfuhu way isbedeli karaan tusaale waxa laga yaabaa inaan ku siiyo saddexagal ama lagu siiyaba saddexagal saddexagalka halkii siidu taale waxa lagu qori karaa S halkana Y baa lagu qori karaa halkana W baa lagu qori karaa marka haddii lagu dhaa u samee tibix ama tibix u samee qaacida ah halkii siida waxa taale S wuxuu badaroonsa S square waxay kuula mid tahay labadan oo mid kasta la isku weeray ama la laba jibaaray tusaale ahaan Y la laba jibaaray oo loo geeyay W la laba jibaaray qaacidadani waa isku mid qaacida kale marka waa tibix waafaqaysa qaacido kasta muhiimna maaha inaan markasta A iyo B iyo C uun aynu ka shaqeynayna xarafkii lagu siiyaba qaacida wad u qaadanaysa waxa kale oo saddexaad oo iyadana muhiima inaynu ogaano marka lagu siiyo saddexagal lagu siiyo ee lagu yidhaahdo dhinacaasi waa A dhinacaasina waa B dhinacaasina waa C haddii labadan dhinac ee gaagaabana ay ka maqan yihiin mid ka mid ah matalan dhinaca A oo kale hadduu ka maqan yahay waxaad oranaysaa A la laba jibaaray waxay kuula mid tahay dhinaca dheer oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo la laba jibaaray waa C la laba jibaaray oo laga jaray B da oo la laba jibaaray sidaas la mid ah ayaa B dana aad u raadinaysaayo B la laba jibaarayna waxay kuula mid noqonaysaa uun C la laba jibaaray oo laga jaray A la laba jibaaray marka qaacidadu markasta waa isla qaacidadaadii koowaad laakiin maadaama oo ay biidu soo wareegtayna way ka go'aysaa eeduna way ka go'aysaa markaad laakiin siida raadinayso labada dhinac ee yaryar ee gaagaaban iyagu waad sugeysanaysaa iyaka waad sugeysanaysaa waxaynu qaadanay tusaalayaal bal arrintaa la xidhiidha haddii ilaahay qadaro ayaynu eegi doona bal tusaalayaal baynu qaadanaynaa insha allah la xidhiidha arrintaasi saddexagaladan kuwee ah baa la yidhi saddexagalo quman marka halkan waxaa laynagu siinayaa saddexagalo waxaynu isweydiinaynaa kuwa quman iyo kuwa aan qumanayn aynu isweydiinaynaa waaye waxaa lagu siiyey saddexagalka koowaad waa 9 centimeter iyo 12 centimeter iyo 15 centimeter saddex dhinac buu leeyahay saddexagalka labaad waa 11 centimeter iyo 13 centimeter iyo 18 centimeter labadaa saddexagal keebaa saddexagal qumana maxaanse ku garan karayaa waayahay bal ka koowaad haynu soo qaadano ka koowaad saddex dhinac buu leeyahay dhinac horta marka ugu horeysa qaacidada aynu rabno inay dabaqaan ama ay iswaafaqaan waa qaacida odhanaysa C square waxay la mid tahay A square plus B square ama C la laba jibaaray waxay la mid tahay A la laba jibaaray oo loo geeyay B la laba jibaaray saddexagalka qaacidada waafaqa unbaa ah saddexagal quman waayahay saddex dhinac baan haysanaa markaynu nambarka koowaad qaadano dhinac waa 9 centimeter dhinacna waa 12 centimeter dhinacna waa 15 centimeter saddexdaa dhinac dhinaceed u qaadan lahayd sakaalka ama dhinacii dheeraa ee saddexagalka dhinaceed u qaadan lahayd markasta sidaan hore kugu sheegay dhinaca dheer unbaa loo qaadanayaa shakaalka 9 iyo 12 iyo 15 keebaa ugu dheer 15 baa ugu dheer 15 shakaalkii ka dhig marka A iyo B iyo C baynu u kala qaadan jirnay oo markasta siida waxaynu ka dhigi jirnay dhinaca dheer ayaynu siida u qaadan jirnay marka haddaad siidi 15 u qaadato A iyo B na 9 iyo 12 ka doontaad ka kala dhigan kartaa marka waxaynu leenahay A di waxaynu iska qaadanaa 9 centimeter B diina waxaynu u qaadanaa 12 centimeter C diina waxaynu u qaadanaa 15 centimeter inagoo nidhi siidu markasta shakaalka aynu ugu taagnaato si aanay waxba isaga keen bedbedelin marka qaacidadii baynu ayaynu miisaanka dul dhigaynaa qaacidadiina waxaynu odhanaysaa C square waxay la mid tahay A square plus B square ama C laba jibaaran equal A laba jibaaran oo loo geeyey B laba jibaaran marka C la laba jibaaray waa 15 la laba jibaaray A la laba jibaarayna waa 9 la laba jibaaray B la laba jibaarna waa 12 la laba jibaaray marka saddexdoodiiba halkaasad dhiganaysaa marka laba jibaar 15 haddaad laba jibaarto waa 250 waxay inoola mid tahay 9 la laba jibaaray oo ah 28 oo loo geeyay 12 la laba jibaaray oo ah 400 iyo 40 marka labada 28 iyo 400 iyo 40 waad isu geynaysaa
محل که اینوگا صبح حیه مرکن لب دای سوگینو و لب بغلیو شنی لباتن معنی هی دو حیکر دیگر تای لب بغلیو شنی لباتن آدینا و حلیج لب بغلیو شنی لاتن آدینا کلا سکله هدانو دیگو شکال که آ مرکل لب چبره لب بغلیو شنی لاتن صبح حی و حلیج هی لب دی کلا آ مرکه می کسته گار کی سلول لب چبره لی سوگیو یکون صبح حی لب بغلیو شنی لباتن و حین ورن نصد حقل کاسی و حوافق قاعدی نی سید درادیت بله نصد حقل کاسی و صد حقل قمن آیاد رنسا و صد حقل قمن آیاد رنسا صد حقل کلا بات هدات سوق عادت تو و حد لیه قاعدی مرکه آد کمی سنت ایسگنا و حد ورن ایسا C سکوئر و حکولمیته A سکوئر بلاس B سکوئر A دی حدادو قاطع است دحیه تمله لب چبری B دینا C دی حدادو قاطع است دحیه تمله لب چبری A دینا دو قاطع کویه تمله لب چبری B دینا دو قاطع سیده لب چبری سدحیه تمله داد لب چبر تو و بقول لحظه نیه سگال کویه تمله داد لب چبر تنه و بقولی کویه لاتن سیده داد لب چبر تنه و آفری لحظه مرکزی سوگیسل بقولی کویه لاتن یا آفری لحظه و حکومت صبحی بقولیش نیستیتن دینا عکلانه و بقول لحظه نیه سگال ده معنی دو حکر دیگر ته هالک ایکوال که لاین بالا ده مرنیا و معنی دویه اسم لعج علامت دوی است لعجین و ایکوال اسم لعج دان لاین با ایکوش الله ده مریا اسم لعج سید درادی دو حلال سد حقل کاسینا و سد حقل آن قمانین بدرانسا سد حقل آن قمانین وای لایلگان قار کمی دوان کالش قینیا ولی بکال مش قینیا و حنکسینیا چویف تو آگا بن عدیگان و حلقات دنیا این ات کوه کلا از صاحری حدیل هر دن نظام کی وافقی صو صد حقل دن کوه از صد حقل قمان نمبر کو و صد سنتیمتر یا فریلاتن سنتیمتر یستیدی تو من سنتیمتر و صد حقل انتاسی کلا بعد نوا 2.1 سنتیمتر یا 2.8 سنتیمتر یا 3.5 سنتیمتر و صد حقل انتاسی نه کس صد حقل نوا لبی تو من سنتیمتر یستیدی تو من سنتیمتر یا لباتن سنتیمتر انتاسی نوا صد حقل صد حقل کی با آه صد حقل قمان مركات جواب تسوى صاريسو واحد قرانا سا قاعدتي كقاعدتا ضوافقة ومبا صد حقل قمانا كوافق ويانا ما أها صد حقل قمان سيدا درادين مدبان جواب تيسكوسينا يا أو آه ككوباد وصد حقل قمان شقدنا أدن كوديني يا أدي قوه دي إلى هاي رادو راعي النظام كإن هرؤو صراعني واحد هرؤو قصعنا يا تصالي ياشا حسابي درك سي إيه صد حقل كان قمان صد حقل كهد هالكا كاقم موغدا وحولي صدح دينع والبي صدن سنتيمتر دينع نوا أفري لاتن سنتيمتر دينع نوا شكال كيو واسي دينع السي آيه ينغا مقام وايه سدين نوح الله دينع السي حدبا مركا دوني سوئين أضحشو دينع السي اي كام مقام وإن أدقى عجدي هرت قرطا ومحاضر نسا وحاد لي أضحي سي للبتش باري وحي كون لك تاي اي للبتش باري ولوغي بي للبتش باري حد اي دينا وحادو قاتي لبي صدن بی دینا و حدو قاطی آفرین لباتن لبادی باور هستها سیدا در ادی لبادو دستون کوکل بدال هلک کوکل ایالان A ی B و حد لعذهای و حی کولمی تای A دی آ لبی صدنا لبچ باری و لوگی آفرین لاتن لبچ باری لبی صدنا هدال لبچ بارتو و کولی آفرین لاتن آفرین لاتن هدال لبچ بارتنا و آشن بقولی لحیت ضباطن مرکه ادی سوگی سنا و کولی لح بقول مرکه میشه و حد کو هستها کولی لح بقول بات کو هستها اوکی واحد لذی سی دو لب چبری و کنی لح بقول سیدانو حالا حد به سی یو کلیه لام دونی لب چبر لکه وحی دونیه سی او آن لب چبر نین این از هشال دونیه مرک آد نظام که آد ربط اینه سی دو کلیه هشو دن عقل بحید که یاد کسایسا رود سکوی رود اما حد لب چبر وحی لایا قانو ایاد دن عقل بسایسا سی د اول لب چبری حد لب چبر مرک لصارو وحی سکوست حد لب چبر که ایا لب چبر کلفتی سی کلیه کوسا حرسا کنی لح بغل دی حید کلاج سارنا و آفرتان مرکز سی دادی وحی ساکو کوسا بحذی آفرتان سنتیمتر ای ساکو کوسا بحذی حساب درک بی تن لفتر که دنوا وح کامگان درک بی باین نگامگان اوکی مرکز آن هلی نو درک بی ماه شکال کی وحیان و دن لبادی دن عجا گونا دن عکمیدا مرکز سی دی عادی عادی نواهید قاعدی نبین استعمالینا اینو گورن اینا بی لب چبری و حلقت های سی لب چبری و لگه چرای ال لب چبری اسکه ایلالی اینا تراهد لوگی اینا تراهد لوگی و اسکه ایلالی نسا سیدا درادید بی یس ای یسی و حد هایست و حد هایست تا و ای یو سی
سينا و سدحي تون سنتيمتر انا و شن سنتيمتر مركا مركا ادكو بدلتو بي للبيتش باري وحي كولو من غنيسا سدحي تون للبيتش باري او لغا تشاري شن للبيتش باري مركا سدحي تون للبيتش باري واحد سو سارتا دينا عا سدحاد اي نغا مقان او اه دينا اي بي نوغو قرانتاي هدي لين اي راهدو دينا عا سو سار وحنو استعمالنا قاعدة ديني عادقة هيد اي ارنسي سي للبيتش باري وحي لامتهاي ال بي للبيتش باري وحينا لامتهاي سي ده او للبيتش باري او لغا تشاري بي ده او للبيتش باري اما تاينغا مقانو بي وينو واتين رادينيني تاينو حيسانو اي للبيتش باري مركا بي للبيتش باري وحي كو لامتهاي باد ارنسا سي ده او للبيتش باري او اه 5 للبيتش باري او لغا تشاري اي ده او للبيتش باري او اه أفر للبيتش باري بي ده أول للبيتش باري وحين أولا من غنيسا لباطنيشان ولغا تشاري لحية طبعا وي بي ده للبيتش باري مركا وحي كولا من غنيسا لبدا مركا أدكالة جرتو واساقال سياد مركا بي ده دي أهشو دين عانا حيد للبيتش بار باد سارسا دين عانا حيد للبيتش بار باد سارسا مركا بي ده حيد للبيتش بار كمركستا يو للبيتش بار كالفتر كيسا ايا اسكوسان ايا بي دي او سليم ايا كو صهريسا وحي كولا متاي ساقال مركا حيدك لغا سارو واسدح مركا مدبان ربا ان ايدان كود دوخين هادية چهر مداس او اه وغو ارديو هادية لغو سيه اللبي جبار حيدك لغا ساري تسالي هادية لغو سيه ايجس اللبي جباري مركا حيدك لغا سارو وحي سكوصان ايا اون اللبي جباركا ايا حيد اللبي جباركا ايجس او كليم باكو صهريسا hadii lagu siiyo way la laba jibaari oo xiid kala saaro way iyo kaliin ba ku soo harasa hadii lagu siiyo 9 hadii lagu siiyo 7 la laba jibaari oo xiid kala saaro laba jibaarka iyo xiid laba jibaarka isku sanaya 7 ayaa ku soo harasa hadii xataa tu xiidka ka baxdo oo midna 9 oo kale inta la laba jibaaro xiidkana la saaro oo lagu dhaado soo saar jawaabta waxa isku sanaya laba jibaarka iyo xiid laba jibaarka jawaabta ku soo baxaysa sagaal bay noqonaysa marka markasta ogsoono laba jibaarku waxa uu goosanaya xidid laba jibaarka tiradii oo nadiif ahna way ku soo hareysa hadaba su'aal baan idii weydiinaya waxa lagu wada adeegso xiriirka Pythagoras qorti baaxda laba jibaarnayaasha dhinacyada ee saddexda ee saddexagal la quman marka halka waxaad ku haystaa saddexagal waa saddexagalka saddex dhinac waxa ku qoran m iyo i iyo n marka tibaxdu waxa noqonaysa L laba jibaari waxa ku labtay L laba jibaari plus M laba jibaari tulabaad adeegso xiriirka Pythagoras qorti baaxda laba jibaarnayaasha dhinacyada ee sax ee saddexaga la quman waxaan halkan ku doonaynaa inaan ogaano markasta inaanay waajib ahayn ama inaanay daruuri ahayn inaynu A iyo B iyo C un ku qanaasanaano imika shakalki waa R labadii dhinac midna waa P midna waa Q marka shakalka unbad ka dhigaysa r square waxaad leedahay labada dhinac ee kala oo b square plus q square na waad isu geysanaysaa way xagla gooyayaasha leedii waa 22 cm midkii hadii hal dhinac kamid ah yahay 15 cm waa maxay dheerka dhinaca kale marka xagla gooyay lagu yiraahdo horta leedigu waa muqaalkaasi xagla gooyayaasha leedii waa 22 cm midkiiba dhinac kamida leedigana wax lagu siiyay 15 cm waa maxay dheerka dhinaca kale marka hore waxaad sawiranaysaa leediga lifterkiisa ayaad sawiranaysaa marka aad leediga sawirato waxa lagu yiraahdaa xaglagooyayaasha waa labada afar xaglood buu leeyahay leedigu marka afarta xaglood laynka saa u kala dhaxmara afarta xaglood ba ayaa leedahay xaglagooyayaal marka xaglagooyayaasha si afarta ah mid kamid uu ino soo qaad ma wada baahnin afarta ba mid kamid ayuun baynu u baahanow muhiim noo xaglagooyahaasi xagashaana uu soo kala jaray xagashan kalena uu kala jaraya waxa leeyahay dheerkiisu waa 25 cm ba leeyahay waxa leeyahay dhinaca leediga dhinacyadiisa mid kamid ahina waa 15 cm aya leeyahay dhinaca kale ayaa leenaga raba si aynu u helo leediga dhinacyadiisa oo dhameystiran ogow xagla gooyahan leediga wuxuu qaybiyay
laba saddex xagal buu ka kala dhigay marka saddex xagalkan hadaynu qaadano saddex xagalka aan calaamadaha gaarka ah ku saaray hadii aynu qaadano waxaanu leenahay dheerarkaasina waa 15 cm dheerarkana waa 15 cm waana saddex xagal saddex xagalka marka dhinac ay naga maqan waxa xarafka doontaad u qaadan kartaa b ba u qaado dhinacana haysatana a u qaado dhinaca dheerada shakalkiina wuxuu noqonayaa xagal gooyaha leftarkiisi c u qaado qaacidadii isticmaalo c la laba jibaaro waxay kula mid tahay a square plus b square taas waa mid laakiin la iniga doonaya markay b tahay waxaad oranaysaa b la laba jibaaro waxay kula mid tahay c la laba jibaaro oo laga jaray l c la laba jibaaro oo laga jaray a la laba jibaaro baad oranaysaa marka b la laba jibaaro waa taa inaga maqane waxaan leenahay b la laba jibaaro waxay inoola mid tahay c la laba jibaaro oo maanta aynu u qaadanay 25 laakiin laba jibaar oo laga jaray eeda oo la laba jibaaro iyaduna ah 15 marka 15ka waad laba jibaaraysaa waxaad oranaysaa 15 lagu dhuftay 15 marka halkaa markaynu idhaahno 625 aynu ka jarno 225 waxay noo soo baxaya 400 b la laba jibaaro waa 400 b dii markaa waxay halkaa waxay noo soo baxaysaa markaynu dhinac walba xidid laba jibaarka ka saarno 20 bay noo soo baxaysaa 20 centimeter bay b dii markaas ay noogu soo baxaysaa taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay markasta oo lagu weydiiyo dhinaca leydiga dhinaci leydiga hadda wuxuu inoo soo baxay 20 cm bay inoo soo baxay leydiga dhinaciisuna waa 20 dhinaciisa kalena waa 15 waxaan inu soo saarnay dhinaca aynagu adeegsanayna xaglagooyaha aynu ku adeegsanayna imika waxaa lagu yidhi dheerarka gobol dhul ah oo leydi ah waa 4.4 mitir xaglagooyihiisuna waa 15 mitir waa maxay ballaca gobolka dhulka ah marka dhul la doonayo in lasoo saaro dhulkii muuqaalka uu leeyahay lagu yidhi dhinaciisu waa 4.4 mitir xaglagooyihiisina lagu yidhi waa 15 mitir waxaa lagaa doonayaa dhinaca kaa maqan dhinaca kaa maqan saddex xagal buu ku noqonayaa maadaamu saddex xagalku shakaalkiisuna wuxuu noqonayaa 15 mitir dheerarkiisuna wuxuu noqonayaa 4.4 mitir ballaciisiina wuu kaa maqanyahay marka adoo saddex xagalkaasuu soo saaray waxaad leedahay dhinaca kaa maqan oo la laba jibaaray waa wuxuu inoola mid yahay shakaalka oo la laba jibaaray oo laga jaray dhinaca gaaban oo la laba jibaaray ugu dambeyntii marka aynu kala jarno waxa inoo soo baxaya dhinaca inaga maqan inuu yahay 189 ballaci markaynu 189 xidid ka saarno waa 30 cm marka waxaan kaaga tegayaa ardayow inaad xubada layliga ah adigoo aad ka soo shaqayso oo ay noqoto xubad layliga oo aad ka soo shaqaysay guud ahaan cutubkeenna la odhan jiray geometriga waxaanu kusoo gebagabeynaynaa su-aasha layliga aan idiin diray haddii ilaahay idhaahdo idinka ayaa isku soo dayi doona halkaasaan kusoo khatimaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasanayno waawan mayno warwareegi mayno ewe aan mayno wahasanayno waawan mayno